kulanti wacan oo wanaagsan idin ilaahay tiin ba khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno socdaalka safarka guusha ee gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogadeen iyo safarka kulanti wacan oo wanaagsan idin ilaahay tiin ba khiyaarta hawada nagala socota ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno socdaalka safarka guusha ee gudoomiyaha jabhada iyo wafdigiisu ay ku marayaan gobolada wadanka ogadeenya iyo waliba dhacdadii ugu dambeysay ee maanta ka dhacday magaalada dhuxun ee gobolka Nogbeed ee qalalaasuhu uu ka dhashay. Subaxnimadii talaadada 12kii bishan ayay ahayd markii wafdi ballaaran oo heer sare ah oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya Admiral Maxamed Umar Cismaan ay magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida ogaadeen ya kaga baxeen safarka loogu magacdaray safarka hayaanka guusha kaasi oo ay ku booqanayaan guud ahaan gobolada kala duwan ee wadanka ogaadeen ya wafdiga jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya ee ka baxay magaalada Jigjiga maalinimadii talaadada ayaa waxa si sagoontiyay boqolaal shacab ah oo ka mid ah taageerayaasha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya ee magaalada Jigjiga waxana wafdigu ay afka saareen dhinaca gobolka Ereer intii ay ku sii jireen jidka u dhaxeeya magaalooyinka Jigjiga iyo Fiiq waxa wafdiga jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya ee safarka hayaanka guusha ku guda jiray ay istaagayeen dhammaan batuulooyinka iyo deegaamada kala duwan ee teedsan jidka u dhaxeeya magaalooyinkaasi Fiiq iyo Jigjiga mas-uuliyiinta jabhada waxa ay la hadlayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi oo wadada hareeraheeda u taagnaa waxaana shacabku ay muujinayeen sida ay u taageersan yihiin jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya waxay sii socdaanba wafdiga uu horkacay gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya Admiral Maxamed Umar Cismaan kolbana ay tuulo ka sii gudbaan waxa aakhirkii ay gaareen duhurnimada isla maalinimadii talaadada magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed oo iyagu u sii diyaar garoobay soo dhaweynta wafdiga ayaa si kal iyo laab ah waxa ay kaga hortageen banaanka kore ee magaalada Fiiq halkaasii oo ay wafdiga ka soo lugaysiiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq oo aad u xiiseynayay in ay mar uun arkaan gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya afhayeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya gudoomiyaha golaha dhexe ee jawxo iyo waliba mas-uuliyiinta kale ee la socda ayaa dhulka ku aamini waayay mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya kuwaasi oo ay tunkooda u riteen waxaana taasi ay muujinaysaa dareenka kalgacal iyo waliba xiisaha aan dhammaad ka lahayn ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq iyo nawaaxigeedu ay u hayaan guud ahaanba mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq oo kaalin mug leh oo hormuudnimo iyagu ka soo qaatay halgankii xaq ahaa ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya ay muddada 72 sano ah ku soo geedi gelinaysay sidii ay shacabka Soomaalida ogaadeen ya u heli lahaayeen xaqqa madax bannaanida iyo ayaka tashigooda ayaa iyagu markana waxa ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay naf iyo maalba la garab istaagaan jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya oo iyadu ah mid kaliya ee ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka ogaadeen ya ee Itoobiya hoostaga.
kadib soo dhaweyna diiran oo aanay u kala harin qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Fiiqiya ayna horkacayeen maamulka gobolka maamulka degmada Fiiq iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Fiiqiya ayaa mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo waxa loo galbiyay hoygii loo diyaariyay in ay magaalada ka degaan inta ay joogan waxana laga bilaabo saacadii la geeyay hoygii loogu talagalay ilaa iyo maalinkii ay ka baxayeen magaalada uu hoygaasi ahaa mid mashquul ah oo guud ahaan ba qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ay saf ugu jireen la kulanka iyo waliba soo salaamida madaxda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ee iyagu ka bilaabay magaalada Fiiq socdaalka loogu magacdaray safarka hayaanka guusha ee ay horkacayaan gudoomiyaha jawxo gudoomiyaha golaha dhexe iyo ku xigeenka xogayaha guud ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo waliba afayeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen marka laga yimaado kulamada ismarxabaynta iyo soo dhaweynta ah ee qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Fiiq iyo waliba maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadu ay ugu tagayeen mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ee aan kala faaruq lahayn ayaa waxa mas'uuliyiinta jawxo ay isla maalinimadii talaadada gelinkeedii dambe bilaabeen in ay kulamo iyo shirar joogto ah la yeeshaan qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen waxa ay si gooni gooni ah u qaabileen kulamana ay ula yeesheen ururka dhalinyarada magaalada Fiiq iyo waliba kan gobolka Erereed sidoo kale waxa ay la kulmeen ururka hooyooyinka culimada diinka ganacsatada odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba waxgaradka magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed marka laga yimaado kulamadaasi gooni goonida ah ee qaybaha kala duwan iyo waliba ururada bulshada ay la yeesheen mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa sidoo kale waxa kulamo heer sare ay la yeesheen maamulka gobolka Erereed iyo waliba maamulka degmada Fiiq kuwaasi oo ay ka wada hadleen qiimaha shacabka Soomaalida ogaadeen iyo u leeyahay iyo in ay lama taabtaan tahay xurriyatul qowlka shacabka Soomaalida ogaadeen ayaa si ay u muujiyaan aragtidooda una cabiraan si xor ah waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Fiiq ayaa iyaguna dhankooda waxa ay u muujiyeen mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa in ay yihiin kuwa u adeegaya oo ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Erereed gaar ahaan magaalada Fiiq ee caasimadda gobolka Erereed taasi oo iyadu caan ku ah halgamadii kala dambeeyay ee shacabka Soomaalida ogaadeen yaa uu ugu jiray gobanimo ka qaadashada gumeysiga Itoobiya kadib kulamadaasi joogtada ah ee sida gooni goonida ah mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa ay ula yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Fiiq iyo waliba maamulada kala heerka ah ee gobolka iyo kan degmada Fiiq ayaa waxa la gaaray subaxnimadii Arbacada ee 13kii bishan waxana subaxaasi guud ahaanba magaalada Fiiq ay u dareertay hoolka shirarka ee magaalada Fiiq halkaasi oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay isugu tageen waxana hoolka magaalada Fiiq oo ka mid ah hoolasha ugu waaweyn uu qaadi waayay guud ahaanba shacabkii magaalada ee isugu yimid taasi oo kaliftay in shacabka banaanka kore ee hoolka loogu xiro mikrofoono si ay ugala socdaan khudbadaha iyo waliba hadallada ay jeedinayaan mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa ee magaalada Fiiq iyagu ka bilaabay socdaalka ama safarka hayaanka guusha ee ay ku mari doonaan guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka ogaadeen yaa haddaba inta ayna bilaabanin khudbadaha mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo kuwa gobolka iyo waliba degmada Fiiq ayaa shacabkii soo buux dhaafiyay hoolka weyn ee magaalada Fiiq waxaa suugaan qiimo badan iyo waliba dhaantooyinka uu caanka ku yahay ku siima weelinaya shacabka magaalada Fiiq iyagu hoolkaasi soo buux dhaafiyay abwaan jaangow oo qayb ka ah safarka hayaanka guusha ee madaxda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa ay ku marayaan guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka ogaadeen yaa hoolka ayaa hal mar ah waxa uu noqday mid ay u wada istaageen qaybaha kala duwan ee bulshadu abwaan jaangow oo ay in badan kala socon jireen shaashadaha telefishinada kaasi oo ahaa laf dhabarta halgankii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ay shacabka ogaadeen iyo doonaysay in ay kaga xoreyso gumeysigii kooxda TPLF
كدب ما ولد كردوان إيو وليبا خطبادو هردعاه أو أي جيديان وحبنا كاميدا هول وذينكا إيو سيدو كلا كادر كجبهادا أيا وحا باللوضي خطباديه مسوليين تا جبهادا ودانيغا حرين توقادين ياه أي شعبكا أو جيدين ين وحانا شعبكا سيوين أي أوغر ياقين خطباديه دحالقالكا ها أي حالكاسي أي كجيديان مسوليين تا جبهادا ودانيغا حرين توقادين ياه مسؤولينتي halkaasay ka hadlayaa ayaa waxa kamid ahaa xogayaha golaha dhexe ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa mudane halgame maxamed shariif kaasi oo sheegay in shacabka soomaalida ogaadeen yaa ay xaq u leeyihiin in ay iyagu aayahooda ka tashadaan iyada oo aan cidna looga haybaysanin waxana maxamed shariif uu sheegay in dhigi badnaa ee u soo daatay gobnimada shacabka soomaalida ogaadeen iyo sidii looga dulqaadi lahaa heeriyooyinkii kala dambeeyay ee gumeysiga Itoobiya in aanu noqonaynin mid meel cid la ku dhaca waxana uu ku dooday mudane maxamed shariif in haatan jawxu ay u taagan tahay sidii ay uga maray dhalin lahayd halgankii muddo dheer shacabka Soomaalida ogaadeen iyo uu ku soo jiray sidoo kale mas'uuliyiintii madashaasi ka hadashay waxa kamid ahaa afhayeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya mudane Cabdi Qadir Sheikh Xasan Hirmooge kaasi oo sheegay in ay lama huraan tahay in loo hoggaansamo rabitaanka shacabka Soomaalida ogaadeen ya waxana uu sheegay mudane Cadaani in aan cidna loo daba fadhiisanaynin masiirka shacabka Soomaalida ogaadeen ya iyo waliba sidii iyagu ay aayahooda uga tashan lahaayeen Hirmooge waxa uu sheegay in hal gankii qoriga caaradiisa ku dhisnaa haatan jawxu ay ku bedeshay mid qalinka caaradiisa ku soconaya waxana shacabka uu ku guubaabiyay in ay isgarab taagaan jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya si looga mid dhaliyo halgankii dheeraa ee shacabka Soomaalida ogaadeen ya muddo dheer uu ku soo jiray mudane Cabdi Qadir Sheikh Xasan Hirmooge oo ay shacabku si weyn ula dhaceen khudbadiisa ayaa sidoo kale waxa fariin uu u diray cid kaste oo isku dayaysa in ay hagar daameyso jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo shacabka Soomaalida ogaadeen ee isku duuban kuwaasi oo sida uu ku dooday mudane Cadaani haatan u taagan in ay iyagu majaraha u qabtaan hoggaanka siyaasadeed ee wadanka ogaadeen ya fiican xasan afar la sakar gaayri dabe safir afar la wata sakar ragii la socday dad wax yarba ka jooga caada tirinayay ila maxamed cabdi ila ogow baad sheegay ragii la socday barigaas maaxyadoodu halkan aan shirka ku qaban jiray marka maanta saddex qodob warbixin oo kooban iyo in yara dardaar aan siinaya fiix sawti lagu soo hormaray gudoomiyaha ayuu sheegay madaxdu jooxooban baa uu jaraal cambarana waa indhaqlayseen cambara jaraal baa markay gudaha ku jirtay markay ciidanka la socotay Itoobiya maxaa ku heshiinay walaalhadal dheer kadib maxaa ku heshiinay waxaa ku heshiinay inaan colaada kala deysano halgankeeni iyo mabaadideeni iyo ujeedooyinkeeni iyo xuquuqdaanu halgamaynayna sidaad ugu sii halgamay waxaan ku heshiinay dadkan dhagaa inuu xor u ahaado ismaamulkiisa iyo horumarintiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa inuu xor u ahaado waxaan ku heshiinay inay xuquuq weyn oo dhaqaale iyo siyaasad iyo nabadgelyaaba ka helaan dowladda dhexe aawo laga qaban jiray qodobada ay taa ugu weeyeen waxaan ku heshiinay dowladda Itoobiya wadahadalkeeda dhexdu socdaa hadda guddi wadahadal oo hore lafa iyo guddi dowladda dhexaa guddi wadahadal oo hore laf iyo dowladda kimilka ayaa socda waxaan ku jiraa wadahadal si fiican u socda si fiican baan isu fahamnay dowladda dhexe xafiiskeen raadisada isbuucana la furi kii dirba waana isbuucana la furayaa kii jigjigana isbuucana la furayaa doorashooyinkana waan isu diyaarinay xafiisyo waaweynna waynu ku yeelaynaa fagaarahana waa la ysku arki doonaa wadahadalkuna wuu socon intaa in laba xuquuqdoodaana kama tanaasulayn am
maamulka gurga laagteena sanka ka tolayna sanka sanka ka tolayna intaan tolo waliba qalaxda yaan idin misayna waliba intaan lagu deynaayo waxaan iska daataa shaqada lacagta dawladda xiraan ee baabuur xalad qaataan xafada iska saxsaxaraya oo ku joogaya sida maaha shacabka dhuudhuuban ee magdegay ee sidaa weyn gelay inay xaqooda helaan iyo inay calankooda helaan wax ka dhexeeya ma jiro waxaan islaafiyey boqolada ku wardaay toddoba iyo labaatan sanaad ka maqnayd gobol baa laga dhigaa la yidhi waxbaa yimid baa la yidhi dadka oo sida ka bedela baa utagi baa islahaa hadda wejigiina waa dhigahaa jirkiina way duwan yahay laakiin qalbigiina waa weyn yahay waa duwduwantii laakiin bacda ku gaamidiin waa duwduwantii laakiin hamigiinu ma gaabna sidaa inaad ahaataan baa rabnaa insha allahu gabdhaxan ayo duwduwan iyo niman xanuun waaweyn baa bedeli doona duwduwnaha maanta insha allah dhulka nagu sidaa uu ka xaana badan yahay wax dadka uu ku dul baajoolo oo ku dul rafaado oo sidaa udhuudhuulaabaan oo bidaanta lahaa uu ka xaana badan yahay xaggeena mari dhaqaale wadda ka dhaga beero kalaa lagu biraada hadde dhici mayso dhici mayso insha allahu marka intaanu xulka ka qabanayno waxaanu la gartaagnaanaynaa dowladda inay shaqada dadka kuwa xaqi dadku lahaa inay banaan keento oo horumarin dhakhtar iyo iskuul iyo waddo iyo ndal iyo nabadgelyo iyo cuno in la helo yaanu dib la taagnaanayna awaantii soo kabato oo jajabka loo helo shaqo oo dadkanna waa isku filaadaan oo ayna dowlad iyo weligood nin kaloo gacmaha hoorsanin oo isku filaadaan baa doonaynaa haddii aan la yidhaahdo sagaal bilood kadib mayaa xukunka qaban doona ama dowladda argagaxdo ama yidhaa argagixin xisbigi haraaga ah ama ha saso ama yuusa sasin sagaal bilood ha iska tiriyaan alaabta ha iska tiriyaan xalaal iyo midna aragti baa ka dhaxaysa xalaal iyo midkiile aragti baa ka dhaxaysa xalaal iyo midna aragti baa ka dhaxaysa la yidhi marka ergiseyn badan bay ku haysteen iska soo wareejiyaan in badan bay ku haysteen ergise way ka dhan tahay marka waxaa ballan noo ah innaga shacri soomaali leeyahay annahay oo 15 million ah sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee jabhadda wadaniga xoreynta ugaadeeniya ahna hoggaanka arrimaha dibadda ee jawxo mudane axmed yaasiin waxaana mudane axmed yaasiin isaguna uu ku nuuxnuuxsaday in ay lama huraan tahay in shacabka soomaalida ugaadeeniya ay u midoobaan wax kaste si ay uga gudbaan caqabadaha iyo weliba jallaafooyinka ay u dhigayaan kooxaha danaha gaarka ahile mudane yaasiin waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in guud ahaan
ba shacabka Soomaalida ogaadeen yaa ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda maamulka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo maamulka DDS in ay noqdaan kuwa gacmaha ishaysta oo meel ka soo wada jeeda si aanay uga faa'iideysanin cadawga iyo waliba kooxaha danleyda ah ee iyagu markastaba danaynaya in ay khilaaf iyo dhibaato ka dhex abuuraan shacabka Soomaalida ogaadeen iyo qaybihiisa kala duwan. Gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa isaguna madashaasi ka hadlay, waxaana gudoomiye Admiral Maxamed Cumar Cismaan uu madashaasi ka jeediyay khudbad aad u qiiro badan oo ay la dhaceen guud ahaan ba qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee iyagu soo xaadiray hoolkaasi ay mas'uuliyiinta jawxo kula kulmeen shacab weynaha magaalada Fiiq. Gudoomiye Admiral Maxamed Cumar Cismaan waxa uu ka hor ballan qaaday shacabka magaalada Fiiq in ay u taagan yihiin halgankii xaqa ahaa ee ay shacabka ogaadeen iyo ugu raadinayeen gobnimada, waxaana uu sheegay Admiral Maxamed Cumar Cismaan in kaliya waxa isbedelay uu yahay halgankii xabada ku salaysnaa oo haatan qaab siyaasi ah loo bedelay, loona baahan yahay in mar walba shacabku ay garab istaagaan kuna kalsoonaadaan mas'uuliyiinta iyo weliba hoggaanka sare ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa oo iyagu inaba hala ekaatee aan wax dan gaar ah iyagu halganka ka dhex raadinaynin. Shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ayaa si weyn waxa ay ugu qiroodeen khudbada qiirada iyo xamaasadu ay ka muuqatay ee gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa oo shacabka hortooda ka jeediyay, taasi oo noqotay mid dhaxalgal ah oo aan ka bixi doonin maanka iyo maskaxda guud ahaan ba shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Kadib markii uu soo gabagabobay shirweynihii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo shacabka Fiiq ay isku arkeen 13-kii bishan ee waa maalinimadii Arbacada ee ayaa waxaa halkoodii ka sii socday kulamadii gooni-goonida ahaa ee mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kulamo dardaaran iyo weliba isxug wareysiya ay mas'uuliyiinta jawxo la yeesheen xubnaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ee magaalada Fiiq iyo Nawaax xigeeda ka hawlgala. Sidoo kale waxaa mas'uuliyiinta jawxo ay kulamo la yeesheen kaadirka iyo hawlwadeenka iyo sidoo kale ururka midowga dhalinta iyo ardayda ogaadeen ee degmada Fiiq iyagu haatan ka hawlgala. Sidoo kale waxaa mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ay kulan dardaaran iyo sagootin ah ay la qaateen odayaasha dhaqanka, hoggaanka dhaqanka ee degmada Fiiq iyo Nawaaxigeeda, waxaana mas'uuliyiinta jawxo iyo weliba hoggaanka dhaqanka ee gobolka Erer ay si mugle uga wada hadleen in meel looga soo wada jeesado sidii shacabka Soomaalida ogaadeen uu uga hortagi lahaa cid kasta oo isku dayda in ay tafaraaruq iyo khilaaf ka dhex abuurto, sidoo kalena loo midoobo cadawga guud ee shacabka Soomaalida ogaadeen uu leeyahay. Labada dhinac waxa ay u ballameen midnimo, wadajir, iskaashi iyo in wax walba laga midaysnaado, waxaana odayaasha dhaqanku ay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen madaxdooda u ballanqaadeen in ay heel iyo hooba la garab taagan yihiin maadaama gobolka Erer uu hormuud u ahaa halgankii dheeraa ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen muddada dheer ay soo geedi gelinayseen ay haatanna istaagi doonaan meeshii awl hore ay taagnaayeen meel ka adag si looga midho dhaliyo ujeeddada iyo hadafka shacabka Soomaalida ogaadeen muddada dheer uu u soo dagaalamayay. هذا كمالو شيء هيلنكي حقات وهانوني سن وهانوني سن هيلنكي حقات وهانوني سن هاجر لي بلشادن هيدين كانتو همي قال هاين وينوهر قلي وينوهر قلي همي هم بسوبه قدام شو
hadaba markii ay soo dhamaadeen kulamada xiisaha badnaa ee u dhaxeeyay masuuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erareed ayay barqanimada 14kii bisha waa maalinimadii Khamiista ee masuuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo si anbaqaadeen safarkoodii hayaanka guusha waxayna afka saareen dhinaca gobolka Nagbeed gaar ahaan degmada qadiimka ah ee Sagag mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo intii ay sii socdeen jidka dheer ee u dhaxeeya magaalooyinka Fiiq iyo Sagag waxa ay istaagayeen oo ay ku hakanayeen meel kasta oo ay ku arkaan qof shacab ah kaasi oo ay jabhada mas'uuliyiinteedu gacan qaadayeen madaxana u salaaxayeen mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa waxa u sii diyaar ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Sagag kuwaasi oo banaanka kore ee magaalada dhobna waxana soo dhaweynta kaalin mugle kaga jiray ugaaska guud ee beelweynta maalin guur ee gobolada Erer iyo Nagab degan waxana kumanaan shacab ah ugaaska iyo masuuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa ay ka soo wada lugeeyeen banaanka kore ee magaalada Sagag waxayna lug ku soo galeen bartamaha magaalada Sagag qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Sagag oo iyagu kaalin hormuud ah kaga soo jiray halgamadii muddada dheer shacabka Soomaalida ogaadeen yaa ay ku soo jireen ayaa waxa markana ay muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin hadafka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa iyaga oo shacabku muujiyay dareenkooda iyo sida aanay marnaba garabka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa uga baxaynin waxana shacabku ay u loogeen oo ay u sameeyeen martiqaad heer saraa mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ee booqashada ugu tagay kadib martiqaadka sharafta leh ee loo sameeyay mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa waxa bilowday kulamo gooni gooni ah oo ay mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Sagag iyo nawaaxigeeda marka laga yimaado kulamada xiisaha badnaa ee mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Sagag ayaa waxa kulamadaasi xiiso gaar ah u sii yeelay aadna u xamaasad geliyay guud ahaan ba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta jawxo abe haybe oo kamida shakhsiyaadka ugu magaca dheer shacabka Soomaalida ogaadeen yaa halgamadii kala dambeeyayna ku wayay inta badan ubadkii uu dhalay abe haybe waxa halganka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa uu ku wayay saddex kamida wiilashii isagu u dhalay waxana caan ah oo guud ahaan ba shacabka Soomaalida ogaadeen yaa ay wada garanayaan allaha u naxariisto qabrigana ha u wasiiye shahiidiya Mustafa haybe taliyihii ciidamada qalabka sida ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa oo isagu ku shahiiday halganka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa ay ugu jirtay gobolnimada ka qaadashada gumeysiga Itoobiya abe haybe iyo waliba mas'uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa waxa ay yeesheen kulan aad u xiiso badan oo qiiro geliyay guud ahaanba shacabka Soomaalida ogaadeen iyo guda iyo dibadba waxana la kulankii mas'uuliyiinta jawxo ee abe haybe uu noqday mid guud ahaanba dareenka shacabka Soomaalida ogaadeen iyo si weyn u bedelay maadaama ay shacabka Soomaalida ogaadeen iyo og yihiin xaqiiqda abe haybe oo isaga naftirkiisu isaga oo waayeel ah muddo dheer xabsi ugu soo jiray halganka xaqa ah ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ay garwadeen ka ahayd gudaha iyo dibadda shacabka Soomaalida ogaadeen ayaa si dareen leh waxa ay u soo dhaweeyeen kulankaasi ay mas'uuliyiinta jawxo ugu tageen mahadiyaha ka gaadhey abe haybe oo dalka iyo dadka ogaadeen yaba kule abaal aanay inaba halle ee kaate ee gudi karin maadaama uu ku wayay wiilashiisi uu isagu dhalay ee halyeeyada ka dhex noqday shacabka Soomaalida ogaadeen yaa ee muddada dheer ay u taagnaayeen xoreyntiisa marka laga yimaado kulamada gooni goonida ah ee mas'uuliyiinta jawxo ay la yeesheen shakhsiyaadka bulshada qiimaha gaarka u leh iyo waliba wax garadka iyo odayaasha dhaqanka ayaa subaxnimadii shalay ahayd waxa jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo mas'uuliyiinteeda iyo shacabka degmada Sagag
ay ku kulmeen fagaaraha bartamaha magaalada saga ku yaala halkaasii oo markii uu buux dhaafay fagaarahaasi ay shacabku fuuleen guriyaha dhaladooda iyo waliba geedaha si ay u dhageystaan khudbadaha dhaxalgalka ah ee masuuliyiinta jawxo ay jeedinayaan masuuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo waxa halkaasii ay ka jeediyeen khudbado aad u qiimo badan marka laga yimaado masuuliyiinta sare ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo shakhsiyaadka iyo waliba masuuliyiintii khudbada dareen kale halkaasii ka jeediyay waxa ka mid ahaa ugaas maxamed fawsi ugaas aadan xadiis oo ah ugaaska beelweynta maalinguur oo isagu qayb ka ah wafdiga jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ee haatan maraya gobolka nagoob waxaana ugaas maxamed khudbadii halkaasii uu ka jeediyay uu si mug leh ogaga hadlay qiimaha shacabka soomaalida ogaadeen iyo ay ugu fadhido jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo maadaama naf iyo maalba ay shacabku u horeen halgankii ay garwadeenka ka ahayd kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo oo mid waliba uu shacabka si gooni ah fariimo gaar ah u farayay waxaana shacabka iyo mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ay u ballameen in meel looga soo wada jeedsado danta guud iyo sidii shacabka soomaalida ogaadeen iyo uu u gaari lahaa hadafka iyo himiladii muddada dheer uu u soo halgamayay mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ee uu horkacayo gudoomiyaha jawxo admiral maxamed cumar cismaan ayaa kadib markii shirkaasi uu soo gabagaboobay waxaa sidoo kale ay kulamo sagootin la yeesheen shakhsiyaadka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada sagag waxaana shacabka soomaalida ogaadeen iyo ee ku dhaqan degmada sagag ay si kal iyo laab ah u sagootiyeen duhurnimada maalinimadii shalay ahayd mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo oo safarkooda hayaanka guusha ugu dhaqaaqay dhinaca degmada dhuxun ee isla gobolka Nugbeed mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ee uu horkacayo admiral maxamed cumar cismaan gudoomiyaha jawxo ayaa intii ayna gaarin degmada dhuxun waxa ay istaagayeen dhammaanba deegaamada iyo tuulooyinka kala duwan ee iyagu ku teedsan wadada u dhaxaysa dhuxun iyo sagaga meelaha uu ku hakaday safarka mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo saacadahana ay joogeen ayaa waxaa ka mid ah magaalada Barmiilka oo uu ka soo jeeday Allaha u naxariistee shahiide Sayid Cabdiwali oo isagu ka mid ahaa hormuudkii halganka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo aakhirkiina ku shahiiday Sayid Cabdiwali Allaha u naxariistee waxa uu ahaa sheekh caalim ah oo xir badan ku haysan jiray degmada Barmiilka waxaana Sayid Cabdiwali uu noqday shakhsiyaadkii ugu caansanaa ee ku shahiiday halganka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo waxaana haatan uu kaga qoran yahay taariikhda shacabka Soomaalida ogaadeen iyo baal dahaba mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ayaa waxa ay booqdeen qoyska Allaha u naxariistee haliyay shahiide Sayid Cabdiwali waxaana qoyska haliyaygu ay u sameeyeen mas-uuliyiinta jawxo ee iyagu booqashada ugu tagay martiqaada heer sare ah waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Barmiilka ay ku aruureen guriga haliyayga caanka ah ee Allaha u naxariistee shahiide Sayid Cabdiwali oo ah mid aan marnaba ka bixi doonin maanka iyo maskaxda shacabka Soomaalida ogaadeen ya kadib martiqaadkaasi koobnaa iyo soo dhaweynta iyo waliba ismarxabayntii qoyska Sayid Cabdiwali iyo mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo shacabka ku dhaqan magaalada Barmiilka ayaa mas-uuliyiinta jawxo waxa ay sii wateen safarkoodii hayaanka guusha ee ay ugu socdeen dhinaca degmada dhuxun ee gobolka Nugbeed halkaas oo gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd ay si diiran ugu soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada dhuxun ee gobolka Nugbeed mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa sidii caadada ahaydba waxa kulamo gooni gooni ah ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada dhuxun waxaana ka mid ahaa qaybihii ay la kulmeen odayaasha dhaqanka culimada diinka ganacsatada dhalinyarada ururka hooyooyinka iyo guud ahaanba waxgaradka ku dhaqan degmada dhuxun iyo nawaaxigeeda kadib kulamadaasi gooni goonida ah ee gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay u soo dhexeeyay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada dhuxun iyo mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ee uu horkacayo admiral maxamed cumar cismaan gudoomiyaha jawxo ayaa maanta si guud waxaa shirweyne isku arkay
shacabka ku dhaqan degmada dhuuxun iyo madaxda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa hadaba marka xaal halkaasii marayo si rasmi ah wali aanu u furmin shirki u dhaxeeyay madaxda jawxo iyo shacabka degmada dhuuxun ayaa waxa fagaarihii shirka lagu qabanayay yimid xubno iyo waliba shakhsiyaad ka tirsan maamulka degmada dhuuxun oo wata maleeshiyaadka degmada iyo ciidanka booliska ee degmada dhuuxun waxana fagaarahaasi ka dhashay buuq iyo rabshad ay kiciyeen maleeshiyaadka iyo waliba xubnihii maamulka degmada dhuuxun ka socday oo shacabka magaalada dhuuxun ay ka hortageen goobtaasi ayaa isku horimaadkii ka dhacay waxaa ku dhaawacmay saddex dhalinyaro ah oo laba ka mid ah ay gabdho yihiin waxana ugu dambeyntii ku guuleystay oo shirkii halkaasi ku qabsaday shacabka degmada dhuuxun iyo madaxda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ama xubnaha maamulka degmada dhuuxun oo la hadlay mas-uuliyiinta jawxo ayaa waxa wacdiyay in si toosa looga soo amray magaalada jigjiga laguna amray in ay joojiyaan shirka lagu qabanayo degmada dhuuxun waxana uu sheegay in iyaga aan ugu oolin wixii ka dhacay maanta degmada dhuuxun ee dhibaatadu ay ka dhalatay mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa si kulul waxa ay uga hadleen falkaasi foosha xun ee lagula kacay madaxda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ee socdaalka rasmiga ah ku maraya guud ahaanba gobollada wadanka ogaadeen iyo haatanna ku sugan degmada dhuuxun ee gobolka Noqbeed xogeyaha guud ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin falalka lidiga ku ah ammaanka guud ee madaxda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo sidoo kale cagajuglaynta iyo weliba cadaadiska lagu hayo shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobollada wadanka ogaadeen ee la doonayo in la iskaga hortaago taageerada jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya ay u muujinayaan Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday waxa uu ka digay si socoshada falalkaasi lidiga ku noqon kara amaanka guud ee wadanka ogaadeen ya isaga oo sheegay in ay ka ciidoonaan mowjada shacaba oo lagaga hortagayo falalkaasi foosha xun ee la doonayo in lagu cadaadiyo dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya iyo taageerayaashooda muddo bil aba waxa socday dhibaatooyin ka imaanayay dawladda deegaanka Soomaalida ogaadeen iyo oo lagu hayay taageerayaasha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo mas-uuliyiinta jawxo waxana wada ogsoonahay in madaxda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ee uu horkacayo gudoomiye Maxamed Cumar Ciismaan in loo diiday ciidamada ammaanka ee sugilaha amnigooda taasina waxa ay keentay in mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyaga oo aanay la soconin wax ciidan ah oo ilaalinaya ammaankooda in ay maraan guud ahaanba gobollada wadanka ogaadeen jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa iyadu waxa ay haysataa taageerada shacabka Soomaalida ogaadeen iyo boqolkiiba boqol arrintaasina waxa ay cadaadis iyo weliba dhibaato ku noqotay maamulka magaalada jigjiga oo iyagu walaac xoog leh ka qaba taageerada shacabka ee ay lumiyeen una wareegtay dhinaca jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen si kastaba ha ahaatee waxaa guul iyo farxad ku soo dhammaaday shirkii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo mas-uuliyiinteedu ay ku qabteen magaalada dhuuxun ee gobolka Noqbeed waxaana haatana jawigu uu muuqdaa mid degan iyada oo aan la saadaalin karin saacadaha inagu soo foole halka uu xaal cagaadhigan doono Hum bisuge ku